لو انت يسان واحد عن مغايدة باورك اسقرحيو ماشي لو سو باكمن مغايدة نعيد مساجد كي مغايدة واسك سوهر جيدان مساجد كان قلي يعني مساجد كان كسو دكدي صلاة جماعة صلاة مركان كفارقني او ان سو بحنا باور كان ماشي كو باكنا مغايدة الباب كذا مركا مغايدة مساجد كان تور دحيسان واو وضير او باكنا او باكن كمساجد كي مغا لو تلا قلي باور كان سارفتا مركا مغايدة الباب كذا دمبه او كو باكنا باركو اركها ماشي كو باكنا مركان مساجد كمركان قالين انا سارف واحد مساجد كمركان قالين انا ماشي كو باكنا مساجد كمركان كسو بخينا انا ماشي كو باكنا مساجد كان قالني وا دوكني صلاه دي ان دوكني مساجد كان كسو بخني مساجد كان اني مركان ساس ان او سو بخي موتان وتي موتديده وخي كو باكنيد باورك سارفكا هورتيسا مساجد كمركان كسو بخي مركا باور كلو ير او باورتان ير ير او او بوكسكا باوركاسا ماشي سو غلا باورك marka darawalkiisii ka degaayo iyo anoo misaajid ka soo baxay darawalkii aan la hadlay waxaan arkay oo raalahow mootadaas meel kale aan ka baxmalaane yaa intaada ii banay aan soo baxay gadaalo u soo baxay waa ii banay mootadeedii aan aaday aniga mootadii aan la soo baxay mootada markaan la soo baxay asagana meeshiisoo ku laabtay sidii aan ku soo baxay maba gaarin ba marka masaajidka iyo beerta nabada maxay isu jiraan beerta nabadaan maray qarax markuu dhacayna een maqaayad ma hor yaal gaariga mis masaajidka maqaayad iyo maqaayada albaabkeeda lagu salaxay maqaayada iyo masaajidkan waa saasay isaga soo horjeedaan macnaa wajiga hore oo maqaayada ma ahan waa wajiga dambe baakin baakin ay leedahay masaajidka baakin uu leeyahay oo baakinkaas oo wuxuu u dhaxayaa marka maqaayada iyo masaajidka inta u dhaxayso marka marka baakinkaas maqaayada waxay ku leedahay albaab dambay leedahay oo baakinkaas ku yaal masaajidkan waa ka soo horjeeda marka baawarka albaab saarifta waxaa lagu baakimay albaabka dambe oo maqaayada lagu baakimay ha goobta markaas aad ka tagaysay sidee ahayd xaalkaas uu ahaa anigu markaan ka tagay waxa kama dhicin ba meesha maya dad badan bay jooga meesha ha macnaheedu xilligii qadaday bay ahayd maqaayada ma aragtaa waa ja salaada dhuhur markaas markaas la dukaday todoba saac iyo lix saacna waa xilliga qadada oo maqaayada sida aadka loo galo dabcan maqaayada kulley xilligii waxay ahayd qadada saan qiyaasay dad badan ku jiraan ha marka anaga dib muusoo laabtay dib qarax markuu dhacay aniga dib waa u soo laabtaa jaa marka isla markiiba meesha meesha ciidana ba xirtayba janis aan ku galno maba helin ba anaga internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.